gudoomiyaha guddi-dahirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2022 gaar ahaan soo xulista xildhibaanada labada aqal. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in si wanaagsan ay u bilaabantay doorashada. Golaha aqalka sare waxaana uu tilmaamay in ilaa iyo haata aanay soo gaarin wax cabasho ah. Gudoomiyaha ayaa xusay in guddi ahaan ay dadaali doonaan balse waxa uu walaac ka muujiyey doorashada golaha shacabka oo uu tilmaamay inay caqabado ka iman karaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in erka badan iyo odayaalay wax soo xulayaan isla markaasina laga yaabo in muran halkaasi ka yimaado. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu ay noqoto mid ku qabsoonta daahfurnaan. Hadalkan ayaa ku soo beegmayay iyadoona haatan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashooyinka, gaar ahaan tan aqalka sare ee Soomaaliya. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.